hay'adda shaqaalaha dawladda oo maanta wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee waddanka ku wareejisay qabiyo qoraalka natiijada diiwaangelinta shaqaalaha dawladda. Hay'adda shaqaalaha dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddooyin kugu dambeeyay gacanta ku haysay kala shaandheynta iyo laga soo ururinayo guud ahaanba shaqaalaha dalka ayaa maanta kulan ballaaran oo ay isugu yeedhay agaasimayaasha guud, agaasimo waaxidyada maamulka shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ku wareejisay wasaarad walba, iyo xogta shaqaalaheeda laga soo darsay si ay mid walba dib ugu soo hubsato uguna soo falceliso. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo madasha ka hadlay ayaa xusay tacabka muddada badan ay soo geliyeen inay xogta soo helaan, isagoo xusay inay maanta bilow tahay tayayntooda. Dhanka kale, guddoomiye Geele ayaa madasha ka xusay bandhigga ugu ballaadhan ee ay qaban doonaan maalmaha ciidda fidriga laga soo laabto haddii ee beedmo. Guddoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa wuri gabagabadii mas-uuliyiintii kulankaasi ka soo qayb galay ayaa bogaadiyay hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland iyagoo xusay inay ka soo falcelin doonaan maalmaha soo socda si xilitaan rasmi ah loogu sameeyo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradaha dalka iyo hay'adaha diiwaangelinta tirakoobka shaqaalaha dowladda runtii iyo sideed sanaba soo waday, laakiin hadda maanta soo gaarnay aan horey loo soo gaarsiin. Ilaah subxaana watacaala waa kala jeedo maanta waaye maanta waxay noo soo fadhiyeen xog badalaato lagu saaray kaheyaasha kog iyo kolhuba. Maanta waxaan mahadsantaa xogtee iyo tarooya wasaarad walba iyo guud ahaan hay-adii shaqaalaha baan u mahaday karaan si fudud. Taasi waxa weeye dadaalkaan sameeyey muddadaada ugu hore. Runtii maanta halkan waxaan u joognaa inaynu idin soo bandhigno xog ku saabsan baaritaan ama evaluation loo sameeyey sida shaqaalaha maamulka ama waxaa yidhaahdaa universal oo muddo socday marka khubaradii internationalka ahayd iyo kuwii wadaniga iyo ay shaqaalaha dhammaantood maanta halkan ku soo